sanado badan kadib wiilkii nebi ibraahim awoowaha uu ahaa ee nebi yuusuf ayaa xil weyn ka qabtay dalka masar. haddaba nebi yuusuf iyo boqorkii masar ee fircoon waxa ay casuumaad u direen yuusuf aabbihiis oo ah yacquub iyo reerkiisii si ay u yimaadaan masar. sanado badan kadib nebi yuusuf iyo qoyskiisii way dhinteen, laakiin farcankii yacquub ayaa batay, waxayna buuxsheen dhammaan dalka masar. markaas waxaa xukunkii masar yimid boqor cusub oo aan garanaynin nebi yuusuf iyo taariikhdiisii masar. waxaana uu ka xabsaday boqorkaasi tiro badnaantii reer binu israa'iil, waxaana uu dadkiisii ku yidhi, waxaynu u baahannahay qorshe aynu tarankooda ku joojinno, waayo haddii dagaal dhaco waxa ay ku biiri doonaan cadowgeenna oo dhulkeennana way inaga eryi karaan. markaas ayaa masaaradii addoonsatay farcankii yacquub oo shaqooyin adag ayay u direen. laakiin goor kasta oo la cadaadiyo oo si xun loola dhaqmo way sii badanayeen reer bin yacquub. kadibna masaaradii way sii cabsadeenoo waxayna aad u sii cadaadiyeen reer bin yacquub. haddaba fircoon waxa uu amray dhammaan umulisooyinka reer bin yacquub, waxaana uu ku yidhi, mar kasta oo ay dumarkiinnu dhalaan wiilal waa inaad dishaan, laakiin hablaha iska daaya. balse umulisooyinkii ilaahay ayaa ay ka cabsanayeen oo wiilashii dhashana ma dili jirin. markii uu fircoon weydiiyey umulisooyinkii sababta ay u dili waayeen wiilasha, waxa ay ku jawaabeen, haweenkayagu way awood badan yihiin, lamana mid aha haweenka masaarida, oo waxa ay dhalaan inta aan looga tegin. haddana fircoon amar ayaa uu siiyey dadkiisii, isagoo oo leh, ilmo kasta oo wiil ah oo reer bin yacquub ah webiga niil ku tuura. haweenay reer bin yacquub ah ayaa qarinaysay wiilkeedii 3 bilood, webigana kuma aysan tuurin. oo markii ay qarin kari weyday, waxa ay ku riday dembiil, waxaana ay ku sii daysay webiga niil. wiilka walaashiis ayaa daawanaysay si ay u aragto waxa ku dhici doona walaalkeed. wakhtigaas webiga niil waxaa ku meeranayay gabadhii fircoon iyo adeegyaasheedii. waxa ay aragtay dembiishii wayna furtay, waxayna ku aragtay wiil ilmo yar ah oo oynaya, waxayna u garatay reer bin yacquub. markaas ayaa walaashiis weydiisay gabadhii fircoon oo ku tiri, ma doonaysaa haweenay ilmahan kuu nuujisaa? waxayna ugu jawaabtay, haa. gabadhiina waxay u carartay hooyadeed oo ahayd hooyadii wiilka. gabadhii fircoonna waxa ay hooyadii ku tiri, ilmahan qaado oo ii nuuji, waxna waan kuu siinayaa. sidaas ayayna yeeshay. markii ilmihii weynaaday, waxa ay u keentay gabadhii fircoon, wayna korsatay, waxayna ugu yeertay muuse. nebi muuse waxa uu ku koray qasrigii boqortooyada, waxaana uu bartay sayniskii masaarida iyo xigmad. sanado badan kadib nebi muuse waxa uu damcay dadkiisii inuu soo eego, wuxuuna arkay nin masri ah oo garaacaya nin reer bin yacquub ah. nebi muuse waxa uu u maleeyey inaysan cidina arkaynin, waxaana uu dilay ninkii masriga ahaa wuuna aasay. maalintii xigtay waxa uu la kulmay 2 nin oo reer yacquuba oo murmaya. mid ka mid ah ayaa ku yidhi, maxaad walaalkaa ula dagaalaysaa? wuxuuna ku jawaabay, yaa xaakin noo noqo kugu yidhi adiga? ma waxaad doonaysaa in sidii masrigii aad u dishay inaad ii disho? nebi muuse markaas wuu cabsaday, wuxuuna dareemay in warkii dilka uu geystay faafay. markii fircoon maqlay wixii muuse uu sameeyey, waxa uu isku dayey inuu dilo, laakiin muuse saxaraha ayaa uu cararay. waxaana uu la kulmay nin, waxaana uu ka guursaday gabadhiisii, oo waxa uu u noqday ari jire. maxaad u malaynaysaa qisadii nebi muuse ee hooyadiis, walaashiis iyo umulisooyinkii ay naftooda khatar u geliyeen iyagoon yeelin fircoon amarkiisii? sidee ayaa uu ku ogaaday nebi muuse in uu ka soo jeedo reer binu yacquub, maadaama uu ku koray qasrigii fircoon? hal dhacdo ayaa beddeshay noloshii nebi muuse oo dhan. ka warran adiga, maxay tahay dhacdada ama dhacdooyinka noloshaada beddelay?